war degdeg ah warar kala duwan ayaa ka soo baxay qarax hoogan oo goordhow ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho qaraxa oo joogtiisa laga maqlay xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka dhacay agagaarka isgooska Balaagsiya ee degmada Holwadaag wararka hor dhaca ah ee ka soo baxay qaraxa waxay sheegayaan in qaraxa uu ahaa ismiidaamin waxa meesha uu ka dhacay ka agdhowa fariisin ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya xaaladda halka uu qaraxa ka dhacay ayaa haatan ah mid kacsan waxaana goobta uu qaraxa ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amaanka oo xiray aag ay wax ka dhaceen waxaana halkaas ciidamadu ay ka ridayaan rasaas xoogan sidoo kale waxa haatan socda gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi sida aan ku helnay xogta qaraxa haweenay ayaa isku qaraxisay sarkaal ka tirsanaa dawladda federaalka Soomaaliya oo aan ilaa iyo hadda magaciisa helin warar kale waxay sheegayaan in qofka isqaraxiyay uu nin yahay qasaaro xoogan ayaa jira wixii ku soo kordha qaraxa Fagaare production ayaad ka heli doontaan wixii warar degdeg ah mar walba halkan kala socda dhinaca kale wararka degdega ah ayna soo gaaraya waxaa ka mid ah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday Dable Maxamed Xuseen Cilmi oo loo heesto kufsi uu u geystay Farxiye Cabdi Shakuur Bootaan oo 4 sano jir ah 14kii May ee sanadkan kufsigaasi oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir sida ay fadhiga maxkamadda ka hor sheegeen xafiiska xirlaalinta ciidamada qalabka sida Maxamed Xuseen Cilmi ayaa maxkamadda ciidamada muddeysay in la dhageysto dacwada ka dhanka ah bilowgii bishii September waxaana dhageysiga kama dambeysta ah ee maxkamadda la soo gabagabeeyay 24kii bishan intii ay socotay maxkamadeenta Maxamed Xuseen Cilmi ayaa la dhageystay baarihii kiiskan sidoo kalena maxkamadda ayaa la wadaagay warqadda cadeynta saameynta dhibanaha gaaray gabadha yar Dable Maxamed Xuseen ayaa qirtay kiiskan waxaana qareenada u doodayay eedeesanaha ay ku andacoodeen in aan loo soo qaban qiraalka eedeesanaha maxkamaddu fursad kale la siiyo gaashaan la sara Xasan Cali Nur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa la tashi iyo fadhiyada maxkamadeed kadib ku riday xukun dil ah sida uu la wadaagay dhinacyada dacwadaha maanta oo Khamiisa Maxamed Xuseen Cilmi ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nur Shuute